بالبلاي محي حد أرماجدو قبل بلاي طبقة بس هي وكسر تري حاس كيغا أو قول كجيف كوجر تاوي ماضي وحيري قول كي وسو جوبي قول كاس ونسينا ذا كان لو جوبي كبح أنت أسمر كايري طبعا وي حنقسن أنا كان وي حنقسن مع مكالرونين وي كسر تكتي أنا كان قول كي أكوسي هاري دوكيمنتس كي كاردي دان قادن أي سكيمة جودة نقلة إذا ما قلي وأنا قصة أرض ما ذن كتومي أنت تبرت إذا أنا وادي ذالي ما أنا تعلن إنه ديب كارو أنت تبرت إذا وادي ذالي دبنا وكتومي بنا كان وعسو بحي إن ورسي محكمة قبل كي كلية لتي بقيسة لبتنا فيلا إنه يهاي وحد وحد شيء كتي مركب خار حاس كاجو يكون سنجر تقولك حاس كي كلية معها حاس كي أنا حاس كي ضامنها طبعا قول كفرقة ولا فلسطين عم قول كجيف لكن مرتين هو ما تون بكون نسجرت قول كاس أجب تينا مركز غير كنا سنجرت حلو قال شيخ ما كمان نسجر ما دون كتومي كمان نسجر ما قلت marka qolka gubaysay ما شيء كتب qof xanaaq ka moqdo way ahayd way tagnid maxaad u sheegtay markaa waxaan iray qolkaas waa soo gubay kanan ka wareegay ayay ugu gubay alaabtaada kala bax kadib maxay sameeyay kadib way iga tagtay intii armaajada aan furay dikaara la baxay sidaa ay sikimo gudood qeyladeeda ku maqlab halka qolkaas ay gubtay kaliya waxa yaalay joodari armaajo sariir soma ha intay gasho ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto in aqal ahaan suurtagal ma kulata madan ku tumiye qofka marka xanaaqsan horta xaqiiqada marka laga hadlo sida la wada ogyahay qof xanaaqsan horta isma kontrooli karo allah waa calam anuu ilaahay ka baqayo cidna ibn aadan aan ka baqayn maanta wadaas xaaskayga marka iga soo tagtay qolkaas si ay ku gashay qaab ay ku gasho horta ma sheegi karo طبعا دمر دي دونان وحي ميل شكران ما مسيكا لا جرتا ما اوغيورتا سيدي فوق الشي لكن طبعا وحان كليا مدام عان دارتي وحا كليا اشي كرا وحي تاي مركي ان صوب حي ان انا اركي ايو قوانيسو ومحي ايهيد ميش رفانيسو انا جينا ان كدمي يعني مركي قلي سيقول كم اركي سادوه يا مركي قلي سيما اركي سيقول ما اركين هذا اركي لا وفك علا يسوه halkay joogto marka sadex markay ana qolka jiifka iga soo tagtay waxaan sheegtay in ujeedkaadu waa alaabta inaad gubato ha soma ha madan madama ay ku tiri nin kala guursanayaa iyo holahaas sida aad ila sheegtay ha aqliga iyo logic wuxuu keensanayaa hatta haday dhacdo in aad wax gubays meesha ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo mudane horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo meeshaan qofka duu xanaaqsan yahay xanaaqna uu ku jiro dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabaya qof xanaaqsan hadda wax ma kala dooran karsoma marka shidaalka soo gadatay intaadan qolkaas gubin iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad ha gubi istirab inta qaadalayda labtan waxay idaantay inaa gubto oo gubanaa yiri waa xataa iga soo doobaxday ilaa ganjarka agtiisa ilaa imaatay waa baxay abaar ama qanaay muta maqnaay oo soo laabtay markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka ha iyada ma ku wargelisina shidaalka soo iibsatay dabcan hadda markii hore aad tagayba oo gubanaa ku tagay markii hore iska dhaaf markii dambe
oo aan soo laabtay Soomaa ha dabcan kuma wargelin waa imaaday qolkii hore ka gubay qolkii jiifka ayuu ku jirtaa ugu tagay kaas waa soo gubay umbaa iri kana ka baxay guba aan intaynaan gudagelin qolka gubanaya ayna aadin dhankaas markaad u sheegtay inaa qolkii gubtay ee qolka jiifka soo joogteen waxdood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhexmara ma jiraa ma subhanallah wallahi mudan ku toomiyo ilaahay ayay maqlaayo horta xaaskiga iska daa waligay qofdu mar aan gacan uma qaadin gabdhaha ay la dhashay dadna waa ay la dhasheen waligay gacan uma qaadin maxaad allah inaa xaaskiga horta gacan uu qaado laakiin kaliya qolkaas waa soo gubay markaan iri si xanaaq leh iga tagtay ayadoo ordaysa okay madama guriga alaab badan aysan ku jirin oo sababi kartay in dab badan ka kaco maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolkaas ku gubato oo garan karta inay kasoo baxdo maadaama uu gubanayo inay aragtay maadaama qolku yar yahay maxaa keeni kara isleedahay hadii aragtidaad caqliyan horta markii loo fikiro mudane qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galayo anigaanba ma galeen laakiin waxaa naga weyn qadarta ilaahay subxaana watacaala way naga weyn tahay wax oo qof dhihsaan ma u dhaceen lama dhihi karo anigaanba kuma fikireen inay gelayso qolkaas in ku gubanayso xaaskayga kuma fikireen laakiin way dhacday qayladeedana waa maqlay waana badbaadiyey maxaas leedahay marka inay intay kusii dhex jirto ilaa ay ku gubato inay meesha sii dhex joogto ma ku kuftay ma dhaawac kala gaaray ma nolosha qofka inta ka quustay inuu isgubo raba ay ahayd maxaa keenaya isleeda say suurtagal ku tahay mudan ku tuumiyey horta ana xaaskayga gubanaysa markaan arkay waa dareemi karaa qof kastana waa qiyaasa karaa dhaawac gaaray maskaxaan ku fiiri horta ma hayo waa qof gubtay maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyadeeda ku fikiray waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahaa waana ka damiyo alxamdulilah ayadoo caafimaad qabto lugaynayso ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay ina igu tiri xataa caruurtiiisa iga gubanay ii soo bixi sidiina aan kusoo bixiyey okay waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso soo sax maa ha shidaalka aad caaga ku wadatay jirkeeda ma gaarin ma gaarin maxaa gaarsiinaya ma gaarin mudan ma gaarin qaabka guriga uga soo saartay ma soo jiiday ma soo xambaartay bal maxkamad uu sharaxay guriga horta wuu wada gubanayay xataa iridiisa ku dhawaad bay gubanaysay waa galay anayga barta dhexdii taalay labada gacmooda qabtay waa soo jiiday dabcan mudan gudoomiye waa dareemi kartaa dab qof ibn aadan horta waad kaysan kara ma jiro labada gacmooda ka qabtay dabkii markuu igu dhagab waa sii daayaa haddana waa qabtaa waa soo jiidayaa ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha aakharka alxamdulilah banaanka keenay dabkiina waa ka wada damiyey okay maadaama horaa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay marka qaar soo suurtagal maahan ayadoo qolka jirto sarirta jiifta inaad dabka halkaas ku dhejisay mudan ku damiyey horta anaga dad ilaahay addoomo ilaahay aanah maanta ilaahay waa maqlayaa shacab soomaaliyeed waa maqlayaan ilaahay waa maqlayaa oo haddaatan hore aan u dhaartay garsoor ama ku xukumaa ama maxay ahayd bulsho kale anoo midna aan fiirinayn laakiin sida saxda wax u jiraan u tilmaamayo wallaahi gabadha xaskiga aniga hadda u tegay ma gubin mudan gudoomiye laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato laakiin qasadkayga ma ahayn weligiina ma ku fikirin inaan gubo xitaa gacan aan u qaado xaalkeeda siduu ahaa marka kasoo saaraysa qolka ma suuxsanayd ma miir qabtay wax wada hadala ma idin dhex mareen haa waana dhex maray wax wada hadalaan waa soo bixiyey iridda markaan kasii bixinayo waxay tiri sida caadiyow ilmaha guriga ama iiga gubtaan iiga soo bixi ya waa soo laabtay ilmihii dabcan lix caruura waaye hal mar lama wada qaadi karo saddex mar camal oo kusoo laabtay labalaba u bixiyey alxamdulilah kadib banaankan geeyey kadib oo guriga kusoo laabtay furaan qaatay markaa banaanka u baxayna dad
wadaqaylinayo mid buu wuxuu doon iska sheegay madan ku jumi aniga ii wada dhaaraan dabcan eheladeedii ahayd meeshaana waqti isku la siyaada messenger aan marka dhulka ka soo qol ka soo saartay halkee goobta aad geysay si fam ka bixin kartaa halkee haa waxa ka bixin karaa guriga ka soo saaray ganjeelka irti guriga laga soo galan geeyay ganjeelka intaajiyay meesha darjiina ku yaalo wax yar ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mas banaanka ka geysay ganjeelka amadan gudoon ee shabaq aad ka sii horeeyo laakiin ganjeelka marka ku soo bixiyay darjiin yar oo dheer oo jiro kulli darjiinkii dawada aad ugu fadhiisatay markaas ay tiri ilmaha ii soo bixi kadib guriga ku laabtay ilmaha sidii ku soo bixiyay marka kadibna kulli dabcan markaas banaanka way joogtaa laakiin shabaqa unbaa ka sii horeeyay bis kadibna hadda shabaqa waa iska sii furay ayagana way soo baxeen markaas kadib maxay ahayd ay dhufka imaada anigana gaarigi doonta marka meesha soo fadhiisisa kadib intaan taas aanan gaarin dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay dabka jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay qalab noocaad adeegsatay wax qalab horta madan ma haysan wax dabka lagu damiyo kale ma aan haysan sida firefighter ku kale dabka lagu damiyo gurigeena ma soo oolin laakiin dabcan dharkeedii ayaa gubanayay gacmaha dabcan waa ka gubtay sababtaasna waa sababta ugu gubtay dharkii inaan ku dhago ka jeexo mustaweyn soo qaato ku gambiyo dabkii totali markaas toos uga wada damay markaasa gacanta soo qabtay banaankana keenay bustaha nooc ahaa ma sheegi kartaa tilmaam ka bixi kartaa bustaha dabku damis musta adeega albaabka qolkeena maxay ahayd oo jiifkii fadhiga iridi iyo jiifkii fadhi iyo musqul isku go'an waaye albaabkooda saarnay marka aan la soo orday waa busto saaid horta aan u weynayn laakiin iska dhexdhexaad markaad caruurta soo bixisay ood banaanka caruurta aad keentay sida aad sheegtay ma iyada meesheeda ugu timid mise iyada barteeda ugu imid ilaa caruurta u dambeeya keeno kadib dada laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagtaagnaay maadaama saddex mar guriga ku laabtay dabna oo ka shidnaay inta caruurta soo wada bixinaay meeshii la wada dhowayahaa soo wada baxay kadibna waa ka sii tagay gaariga soo qaadanay isdhahay markaan saan u dhaqaaqay unbaa maxay marka intaadan bixin meesha ay taalla iyada markaas halkay ahayd ma aysan meel mas-uuliyiin mudane laakiin kii ku fadhiisay darjiinkii ku fadhiisay dadna way kortaagnaayeen ayadoo jirjiinkii aad keentay ku fadhiisaa ka tagta adiga okay dadkaas dul taagnaa manuu sheegi kartaa magacyadooda wallaahi mudane horta xaafadan 11 subaxnima ka bixi jiray 11 kale iyo kadib ama marmar qaar hal saaxiibeenima ku soo laaba jiray laba bilna waa deganaay dad marka qaba uga aqooda ma jirin yani cidna kama aqoonsan karta cidna kama aqoon aniga xaaskayga cidna kamaan aqoon okay cid kama aqaaniyaan dhahday haddana haddaata wareysiga su-aali lagu weydiinayo waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsado ka carabay marka dadka sii ku ogaatay inay qaraabadeedi yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsan qaraabadeedi waxay yihiin wadada hadda aad deganeen saddex wado aan u dhexaysa guriga hore ka soo guurnay xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto ilmaha ayeydood oo aabahooda shaa joogto guriga hadda waa la wada imaadaa su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye waxaad sheegtay dadka inaad cidna ka aqoona haddana hore waxaa u sheegtay qaraabadeeda joogtay oon ka cararay oon ka cabsaday muhiimadmarka waxaan rabaa inaad ii sheegto sidee ku aqoonsatay dadka inay qaraabadeeda yihiin ma mudane marka ku dhahay dad kama aqaani dad deegaan ah oo maxay ahayd oo caadi ay iswejan aqaanan ma aysan jirin laakiin haddee ayada inay qaraabadeeda degan yihiin ayada ii sheegayso gabadhaas hebel saas waay qofkaas gurigaas saasaa degan ayada banaanka lasoo wada fadhiisan de waa la wada sheekaysanaa ilmihii waalidii u yihiin waa imaanayaan laakiin iswejo aqoon naga dhexaysa ma aysan jirin inay qaraabadeeda yihiin waa dareemaya laakiin maadaama adiga aadan dabka sida aad sheegtay si kasta aadan u geysanin falkan gabadha ay ku gubatay inay ku gubatana aadan rabin caqliga caadiga soo ma keeni karin inaad qaado istaal geyso oo gargaar caafimaad aa u fadhiso
تاس وحان كجع على عرث المدن مالهين أنا بجع على إنا تاس سميه لكن حقيقة مركز لغاها الله مدن كدومي طبعا رقا يدومر اسكجرة مدول بنا بروح انجبايو كواتينا اي كورتوريهين ودريمي كارتامونا حالات ماش اسكجرة أوكي وان قرانا قوبتينا كتكتو ما دام هذا وجد كذا هين يدينا قلت أرك أسمع ديك أهوب تسيد أشياء كتير صح حكى أنا هنا مقدشة كبح وقبل أدو وقبل أنا رنا خاتكتو وحكى أنا سوشيال ميديا وحا إسلها بينكي وحا لقد الدعية للشيء أنا حاس كي قبي أنا فكري محي هذا قف دلاء أنا هاي قف الصوت أنا يبغى هاللاي كبار الأهل فلك كرمودا عن فلك حبيني مودا عن حبيني متارق وما حسيت طارق هذا طبعا لبعضن يو شنة هذا فيلا لبعضن أوكي أنت قرمة بحدة أنا جانا مال ما كنت أباح ما أنت كنت أباح ماي ما أنت ما أنت كنت ما أنت كنت سحبت أباح تسارع هذي سبتي سوق لا يا سيد أشياء توه ما أنت أحد طبعا أباح ملا أحد يا أباح ما سيدا صورنا السوشيال ميديا إنه فوق تاس إنت لا كده عاد بحثته مع ما يكيني كرتي وهل مال أوكلي سبتكلي أجوكتي مظنة سل الصبح حتى على ما لنا وقت قرب سل الصبح وحال صار لي محي هيد اللي قلت مع ما يقف دلا أنا هاي سوشيال ميديا لصار لي أيوة أوكين أنا دلا سوى حد عن وربع عن كهين لكن سيد فكر كده يوم بيوصل دكان سوشيال ميديا هان رانا لسلا وضع قاضي قبل أهل كذا نعيك هاللين سيدا إنا دلاء أوكالي أوكي مدام إبقى سؤال عاي وح عوماتا إن لو في دي قبل دي أديك نمشي أكتاكي وح عوماتا درسك يددك أتغانو إريد كاقدا وأكد البطي أو أي تهاي إن لو في دي قبل دي مدام إبقى سؤال مجرد طبعا مرحة كتاكي في مهمة دي دي وحي أهد إنا قاريو يصوغات عن قاضو كتكتان كي أنسي سعودي با محيهد هو حيث صدبه توركو صدوان إله الله ولو يدري إيه صدبه أرضي نقدين مركا داد آنو عطسي وحكت البكر ما إيسي جوغي نمضان ميش سو ماذا يوغين دبكو إنو ديباتو بدن جيسان كرو ويدي ما شاية كرالن كرتو تفتاد ميل كود جيسي تو قولدين أقبت داد يكو جران نتيجة إن كذا لنكرتوا إن أخفرين تسو ماذا نقول؟ مثلاً قرطة بفكاس إن صوب نقطة. ما يصوب نقطة دي مال نوديك. هاي. عشان كويدي وحيتها هاي. دب قول دب جوعان إن تكون دجيس وأد جبت وأشيل على كوش جبت. نتيجة كذا لنكرت اللي مشينا نقول كرت سو ماذا نقول؟ طبعاً واحد أنا أحسناي نتيجة أنا سؤال دور قرطة مقارنة سا. dab boqolal guri ugu bataa mudan jirto inana isku guban marka wuxuu aan la doonaa horta dhacaayo laakiin ma aysa fiicneen ina guriga isku go waan ka shalaynay horta inaan guriga gubo asxaan da xanaaqo si kale ina waxna qeyheed laakiin waxa sameeyneysid iyo asbaabtaas kulli waa wax qoran waxa aad ismaamuli karto ma okay waxaan sheegtay xilligu inuu habeen ahaa waliba habeen barkii lagu sii dhawaa ha toban afar saac ama tobanka habeenimo iyo kadib ahayd sala toban ka habeenimo iyo kadib ahayd ku falan ku dhacay ama afar saac habeenimo afar saac afar saac habeenimo ha kadib xilligaas inta badan dadka waa la hurdaa magaalada sama ha wariyo maani sabti ay soo galeysaa xilligaas dad geysato dad meesha ay ku jiraan inay adag tahay in gargaar qofka dibkan markuu dhaco waxa ka imaan kara hadii oo ku sii xisaabtamo horta dib ma dhacay markii hore laakiin dibkan markuu dhacaayo kulli wixii ka dambeeyay markaas adiga shaqo kumaleeydo wuxuu qadartii u dhacdo baa la arki doon marka tagayso qolka ma gubanayo marka wuu imaanayso marka hee marka ka tagayso meesha qolka ma gubanayo mas'uul dambi طبعا لما تمين قولك المية مركز سوى بحية ومبا حرو وسي بحي طبعا قرق انه قبنا اي وقت اسوك قبنا اي كتك ها غاريقة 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 ها غاريقة الان انت كتكت والله
والله مدن إلا ركز حوشة فجاري لكن مدام قعمها أكو جبناي وودي واي قعنتا استيرن كم قبل كرين لولا قعمات وواي وذا بيجستين وياي جبناي مركب ماشى وقديجي بيحى وقديكتن ما رأسك تودد ما وقديكتن وتودد جيس كده واستاجي ضغطت سكفرة بجاج أم بحر الراعي فلك مركو داعي كدب إذا وضع شيء ما جت ها طبعا فلك مركو داعي كدب وحصوا عي ميلا صوا عي قبر الله دشين مقريس بيكات صوا عي marka waxa ku yiri Abu Bakar oo dibkaasa dhacay ee gurigiina waa gubtay gabadhii lool walaashaan igana haaskiigana dibkaasa ku gaaray sidaas way ina ogaataa dabcan marka si xanaaq leh u yila hadlay ee dabcan waxay u muuqataa hadalka hortay inuu gaaray u muuqataa marka si kulayl xanaaq u yila hadlay sida dartii taleefanka ku jiray taleefanka ku jirtay ما هو كده هذا كده من شيء كرتاه والله أحكمه حسوس لكن هذا السحنة قلنا يلا الله أمبار أوجه كده من سيدا هو كله تجنا مرة الدور سهت وحاشكتنا مرة أجلس مرة أجلس روح من شيء كرتاه يا مون مرضى أمس. ورئيسي يقول روح أكو شكتين أن مرأو جلسي كمدا. مرضى جلسي نوع إيش مرضى حجاب هيد. حجاب هيد. مركي هرة يقول حس كي ويجو من هيد مركي نادى دفك هرة كراعي. مركي سيدي حجاب هو كذي كدي باي المحسوب ذي بحية. هل كيف تكتب مركع حافظك تكتب؟ يا مون هل كيف تكتب مركع حافظك تكتب؟ كل السوق حوالها هذه سوق حوالها انت هذين هذين أدوين ما تكتب؟ ماي سوق حوالها تسوي هذه ها سوق حوالها يادي قناة كبر ولا شيء ولا شيء هذه قناة غاريغا عاد كراعدي مخالي لا دا سوق خوله واد كلغدود كو اادي كان نوعها باورسان سفر كي اها انو غولدا اادي نوعه نوعه كو باورسان سارف سارف تعمل ميا او خير كبا وين سارف تعمل الحين ما قفدا كو سارنيد والله انيا يا دراولكا يويل كلي اديكا يا دراولكا يويل كلي سي غير هانا او كريستميا ايو ميس جوفتايري حكا ساربا قول حيري محا قف جبنا دواء هاي وقفك إنسان كمال وبك جبناي مركب حيري العجوة كرسينا يا أنا قاعد أحكي جيسا مرك سيجارة ده وكلي ستجاري سيجار جون يوم جريسان العجوة يويتي ترو يويتي وكرسينا يا عيري قاعد سيد يقو قاعد مرك أديك يدرول كا ير سجل سعر دواء ها يا كم سحر جاري إلا قف مقال كان جوا عن قبل آذينا هاي تلا شكتي ولا يكون سديار يكون سحر. حي أتقول يا مظلم يقول سحر. جوار كلية جوار ولا شيء وكسر تجي ظهر لي عمله كسر تجي وأنا ما أدري طبعا باورتا وين وكلا باورتا ير ويسود يستعمل ماشاس. تصو على ذلك الجي. ها تصو الجي. ما قطع سيسعتين. والله